madaxweynaha maamulka Puntland oo ka qayb galay shir lagaga hadlayo dhaqangelinta cashuurta gobolada ayaa si rasmi ah u daahfuray barnaamijkaasi. Munaasabadda daahfurka oo lagu qabtay magaalada Garoowe ayaa waxa uu madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu halkaasi ka jeediyay khudbad ku aadan daahfurka cashuurta gobolada. Tax collection-ka cashuurta ururinteedii waa collective responsibility, waa mas-uuliyad wadareed weeye. Haddaan maxkamaduhu shaqeyn oo aysan ku dhufanin waxaa la yidhaahdaa xaashida tiin barihii iyo bahashii barangaboolada isagoona la soo gado, wax badan bayna ka qayb qaadataa. Yacni canshuuraha noocaan ahi maaha dowladda keliya, xataa dakhliga iyo shaqo abuurka, notaayuunka inay shaqeeyaan, maxkamadihii ay shaqeeyaan, yacni wax badan baa ka imaan kara. Waxay kaloo ku fiican tahay hadda alaabtan la soo daabacay waa lacag noo taalla weeye, ma maray way taallaa hadda in la hirgeliyaahay waqti inay qaadato, laakiin waa dakhli aada ku xisaabtami karto oo kuu yaalla. Waa soo daabacanaysaa, waa keensanaysaa, waa haysataa. Xaashidii arjiho la qoraba ama wasaaradda waxbarasho ha noqoto, wasaaradda cadaalad ha noqoto, meeshii wax laga qorayaba waa cashuur, yani dakhli kuu yaallo oo aad ku xisaabtami karta wey. Marka mas-uuliyad wadareedkaas weeye sababta wasaaraddu maanta daahfurkan aynu kugu marti qaaday oo ah inaad hirgelisaan. Waxaana la soo waday muddo 4 bilood ah sidii looga shaqaynayay, oo labada gelinba laga shaqaynayay, oo loo fekeray, oo sharcigii 1960 intii ka dib sharcigii dowladda Soomaaliya wixii aynu ka qaadan karo laga qaatay, iyo wixii kale oo la socon kara hadda la jaanqaadi kara sharciga Puntland la jaanqaadi kara. Marka waa la soo dhammaystiray. Waxaan rabnaa haddii abri halka noqdo diyaarna aanu nahay 1 bisha October. Maanta waa bishii October 2 weeye.